Thank you very much. inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga si gaar ah dalalka geeska Afrika maanta waxa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabino cadawgaas shacabkeena oo aan ka badbaadino shacabkeena. Sidaa la socotaan waxaa haatan gobolka geeska Afrika ka jira abaaro ba'an oo halis ku haya boqolaal milyan oo qof. Soomaaliyana waxay u nugushahay abaartaas iyadoo lagaba cabsi qabo in meelaha qaar ay macaluul ku dhufato. madaxda halkaas intee ka baxayaan min fadlakum respect aan muujino madaxweyne.